dhawaada warka duurnima ee calansida media. Fadlan hadii aanu ku cusubtahay subscribe sar gambeelka furudda wararkii ugu dambeeyay waa duurnima khamiis ah qodobba xasaasi ah inoo soo socda. Fadlan la joog xog xasaasi ah fadeexad xildhibaanada cusub ee Hirshabeelle oo lagu soo rogay lacago baad ahi isla markaasina aan hore loogu sheegayn. Waxaa la yiri kaararka haddii aad samaysanaysaan waa inaad dhiibtaan lacago. Ilo wareedii lagu kalsoon yahay oo ku sugan Jowhar ayaa warbaahinta u sheegay in dhammaan xildhibaanadii lagu dhawaaqay lagu wargeliyey in qof kasta oo ka mid ahi laga rabo lacag dhan $500 si loo siiyo kaarka aqoonsiga xildhibaannimo ee Hirshabeelle. Guddiga farsamada ee xulista xildhibaanada labaad ee Hirshabeelle ayaa la sheegayaa in xildhibaanada u gudbiyeen account uu guddiga leeyahay isla markaasina qof kasta loo sheego in kaarkiisa aqoonsiga ay kaga xiran tahay $500. Haddii uusan bixin aan kaarka la siin doonin aqoonsiga ahi, waxay dadka dhan la noqotay in afcad lagu dhaho waxaa laga rabaa $500 iyadoo lagu dhawaaqayo olole waa soo dhammaaday. Hadda mar haddii lagugu dhawaaqo waxaa tahay xildhibaan mana haysanaba lacag waa naga dhammaatay, ayuu yiri mid ka mid ahay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ee xalay warbaahinta la hadlay isla markaasina sheegay kistii aan haysanay olole ayaan ku bixinay. Arrintani ayaa timid kadib markii shalay subax ay tageen xarunta guddiga farsamada xildhibaanada lagu dhawaaqay loona sheegay inay bixiyaan lacagahaasi haddii aysan bixinna ay kaar heli doonin. Xildhibaanadii dib u soo laabtay ayaa sheegay inaysan hore u jirin lacag ay horey ugu bixiyeen inay qaataan aqoonsiga xildhibaanada sanadkii 2016 maadaama iminka ay la yaab ku noqotay 2020 xildhibaanada in laga rabo qarashaad. Guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ayaa habeenkii talaadada ku dhawaaqay xubnaha baarlamaanka dowladda goboleedka Hirshabeelle iyadoo ay daba socdaan doodo badan oo ay qabaan beelaha qaar. Si kastaba ha ahaatee, guddigaasi ayaana la ogeyn halka ay lacag ku shubi doonaan isla markaasina xildhibaanadii gebi ahaanba waa ay diidan oo waxay yidhaahdeen shuruudaha kuma xirnayn in lacagahan aan bixi doono markii aan guulaysano. Maxay tahay sababta iminka noola qaadayo mabaadba? Dhinaca kale, war degdeg ah weerar dad lagu gowracay oo ka dhacay Faransiiska kadib gafkii loo geystay Nabiyullah Muxamed Nabadgelye ee naxariis korkiisa ha ahaatee. Culays xooggan ayaa soo foolay dalkaasi Faransiiska, waxaa la sheegayaa dhanka dhaqaalaha ku dhawaad $100 bilyan in ay luminayaan. Magaalada Nice ee koonfurta dalka Faransiiska ayaa waxaa goor dhaweyd ka dhacay weerar uu fuliyay nin muslim ahay oo ku hubaysnaa mindi, kaasi oo sababay dil iyo dhaawacbo. Wararka hordhaca ahi ee kasoo baxaya weerarkaasi ayaa sheegaya in lagu dilay ugu yaraan 3 qof halka kuwa kalena lagu dhaawacay, sida ay wakaaladda wararka ee IFB kasoo xigatay laamaha amniga. Weerarkaasi ayaa ka dhacay agagaarka kaniisadda loo yaqaano Our Lady oo ku taala bartamaha magaalada Nice. Weerarkani oo lagu tilmaamay mid argagixiso ayaa waxaa la gowracay 3 qof midkood, halka mid kalena uu u geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray weerarkaasi. Christian oo ah duqa magaalada Nice oo ka warbixiyay weerarkaasi ayaa carabka ku adkeeyay in xogtii ugu horeysay ee ay muujisay in weerarka uu ahaa mid argagixiso, isla markaasina gacanta lagu soo dhigay shaqsigii ka dambeeyey. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa duqa magaalada ayaa iyaduna sheegtay in eedeysanaha loo qabtay falkaasi uu ku celcelinayay Allahu Akbar xitaa kadib markii ay soo xireen booliska isaga oo dhaawacahay. Xaaladda guud ee magaalada Nice ayaa xilligani degan kadib markii ay howlgallo amniga lagu sugayo ay ka bilaabeen ciidamada ammaanka iyadoo ay xeer ilaalintu ku dhawaaqday furitaanka baaritaankaasi. Faransiiska ayaa wajahaya xaalad cakiran kadib markii hogaamiyaha u sarreeya dalkaasi Emmanuel uu ku dhawaaqay hadallo uu u aflagaadeynayo diinta Islaamka. Iyo sidoo kale suubanaha nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee middaasi oo si weyn uga caraysiisay ummadda Islaamka ahi. Shacabka Faransiiska oo muslimiin badan ay ku jiraan ayaa sidoo kale ka carooday hadalka Macron, waxaana laga cabsi qabaa weeraro kale inay ka dhacaan. Si kastaba ha ahaatee, weerar gudaha ayaa ka socda, dhaqaalihii waa la xanabay, meel kasta bannaanbax ayaa ka socdo, corona ayaa sidoo kale haayo Faransiiska, waxaa laga yaabaa dhaqaalaha sanadkani in uu jilbaha dhulka u dhigo. Dhinaca kale, gudoomiye Mursal oo farin adag u diray xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Roble. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in xilligani xukuumadda cusub uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Roble laga doonayo doorasho loo wada dhan yahay isla markaasina si xasiloon ku dhacdo. Waxa uu sheegay gudoomiye Mursal inay muhiim tahay in sanadka 2021 dalka laga qabto doorasho si nabadgelyo ahi ku dhacdo haddii ay dadaalkaas bixiyaan xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Roble. Waxa uu
هذا الكيس انتا سيكود داري ان مدحوين فرماجو او مروال با ديار او اها ان لقبت دور شلا ودا اوغول يهي هسي يشي ودا حدال دور اهي او دعي كدب لا اسكو راعي ان لقبت دور شدد بان اسلام مركاسين امن كلاو دريريا دور شدد بان سيكا سبها اها تفرين ايو دير حكومة دعو سبريس الوزار رب الاسلام مركاسين وحا او شيغي ان لو باهن يهي حكومة دا ان اي سن نبت قليا اهي او دا عدن مكو جورتا ايو قبتان دور شدد لكا حق حساسية وزير كأمنيغا او ديدي انو كسو قيبغا لحيق وريجين تيسي وزير ريز الوزارة كوحيقين كدالك مهد قوليد خدر سيدو كالسيدي عبدالله قوداح بر اللوغة ساري قولها وزير دو عصب اسلام مركاسينا محا كجر ان خلاف حقن او كردحيا اسيقيا مدحوين فرماجو انكو هرأي وزير كيو هرأي امنيغا قرنك محمد ابو كريسلو دعالي او كميدها وزير دا ان لسو علين ايا دود دالي سي حل وريجين تيسي اسلام مركاسينا سي ادك او ديدي ان حل وريجين تيسي او كسو قيبغلو ريز الوزارة كوحيقين كدالك وزير اسلو او كميدها رقي كقل جيشي قابكي sharci darada ahayd ee lagu riday xukuumadii uu ka tirsanaa ayaa diiday in munaasabad kooban oo uu xilka ku wareejinayo uu goobjoog ka ahaado ra'iisul wasaaraha xigeenka mahdi maxamed guuleed qadar munaasabad kooban oo uu xilka ku wareejinayo uu goobjoog ka ahaado ra'iisul wasaaraha ku xigeenka mahdi maxamed guuleed qadar oo ku siman muran dhaliyay noqday kadib dhicitaankii xukuumadii qeyre oo ahaanin ay aad isugu dhawaayeen ducaale si kastaba ha ahaatee wasiirkii hore amniga ducaale ayaa si weyn u diiday isla markaasina waxa uu sheegay goobjoog kama ahaanayo mahdi guuleed qadar isla markaasina ra'iisul wasaaraha ayaa la soo kiciyay arrintan ayaa isku tuurtuur badan kadib keentay in ra'iisul wasaaraha cusub maxamed xuseen rooble oo arrintaasi soo farageliyo oo isagu yimaado goobta xil wareejinta sidaasina ay xil wareejintii ku dhacday dhinaca kale xog sidee cabdullaahi goodax barre looga saaray golaha wasiirada cusub heshiiskii ugaaska iyo madaxweyne farmaajo cabdullaahi goodax barre wasiirkii hore waxbarashada xukuumadda soomaaliya wuxuu ka mid noqday wasiirada xilalkooda waayey ee sida weyn looga saadaalinayay inuu dib ugu soo laabanayo golaha wasiirada cusub ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble wasiir goodax barre ayaa ka mid ah xildhibaanada daacadda u ahaa sida weyn u difaaci jiray dowladda madaxweyne farmaajo taasoo uu mutaystay in loo magacaabo xilka wasiirka waxbarashada agoosta 2018 kadib markii si fudud xilkaasi looga qaaday wasiirkii hayay ee cabdiraxmaan daahir cusmaan xil waayidda wasiir goodax ayaa dad badan ka yaabisay marka loo eego sida uu daacadda ugu ahaa uguna xirnaa madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo iyadoo muddooyinkii dambe ay xaalad caafimaad haysatay kuna sugnaa dalkaasi turkiga ayaa mar qura uu soo baxay in wasaaradda beesha awooda qaybsiga u lehayd laga dhigo wasaaradda muhiimka ah ee arrimaha gudaha balse loo magacaabo taliye ku-xigeenka booliiska jeneraal mukhtaar xogta aan helayna ayaa sheegaysa in wasiir cabdullaahi goodax barre ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya uu ka baxay heshiis dhex maray madaxweyne farmaajo iyo ugaaska beesha xawaadle ugaas xasan ugaas khaliif wuxuuna ugaasku la yimid nin xilka wasiirka beesha loo magacaabo jeneraal mukhtaar meeshana laga saaro goodax barre xiriirka ugaas xasan iyo cabdullaahi goodax barre ayaa ahaa mid liita muddooyinkii u dambeeyey waxaana taasi sii xoojisay qorshaha doorashada madaxweyne farmaajo ee 2021 oo uu doonayo inuu taageero uga helo odayaasha dhaqanka ee ugaas xasan ka mid yahay heshiiska madaxweynaha iyo ugaaska ayaa ku wajahan doorashada federaalka laakiin waxaa la arki doonaa sida uu wax uga taro xaaladda taagan ee dhismaha maamulka Hirshabeelle oo hadda socda iyadoo ay diidan yihiin beesha ugaaska intooda badan xildhibaanadiina la magacaabay dhinaca kale sarkaalka tirsan ciidanka dowladda federaalka soomaaliya oo xaaladda ay ku qasabtay in al-shabaab uu siiyo 3,600 warbixin cusub oo dhowaan lasoo daabacay ayaa qiraysa in dagaalyahanada al-shabaab ay dakhliga ugu badan ka helaan shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka soomaaliya macadka daraasaadka amniga ee hiraal ee fadhigiisu yahay muqdisho oo warbixintaasi soo saaray ayaa sheegay in dagaalyahanada xiriirka la leh al-qaacida al-shabaab ay gacantooda soo gasho lacag dhan $11 million bishii waxayna toos ugu timaadaa sida la sheegay ganacsatada iyo shacabka qaarkood guddiga ka tirsan qaramada midoobay ayaa warbixin ay sanadkani soo saareen ku sheegeen in al-shabaab ay sanadkani heleen lacag dhan $20 million iyadoo taas beddelkeeda ay u adeegsadeen waxyeelaynta shacabka warbixinta macadka hiraal ayaa sheegtay in sargaal ka tirsan ciidamada soomaaliya oo si dadban u dhiibay lacag ay qaadatay al-shabaab walow aan magiciisa lasoo gudbin haddana wuxuu ku qasbanaaday siduu sheegay in markii laga hor istaagay guri uu ka dhisanayo magaalada muqdisho inuu lacag bixiyo sargaalka wuxuu sheegay in cadaadis badan la saaray shaqaalaha dhismaha iyo shirkadda qalabka dhismaha keenta taasna ay ku qasabtay inuu qaato go'aan uu ku joojinayo dhismaha guriga ama uu lacag shubo
ugu dambeyntiina lacagtaasi ayuu shubay si halkaasi guriga loogu dhiso. Ma jirta caddeymo culus oo arrintani laga soo bandhigay, balse waxaa muuqanaysa inay Al-Shabaab afduub lacagaha uga helaan mas-uuliyiinta dowladda iyo ganacsatada, xataa saraakiisha ayay lacag ka helaan.